shirki magaalada dhuusamareeb uga socday madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo muddo lix cisho ah halkaasi ka socday ayaa la soo gabagabeeyay. Waxaana shirkaasi laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen madaxda halkaasi oo muddada lixda cisho ah shirku uga socday, iyadoo geesta kalena fariin u diray madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aan shirkani ka soo qayb gelin. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashid Duqa ayaa faahfaahin ka bixinaya shirkaasi iyo qodobadii la isla gartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug 15-kii bishan aynu ku jirno, halkan oo uu ka furmay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa 7-dii casho ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu shir guddoominayay shirkan ballaadhan ee uga furmay madaxda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale madaxdu ay wadajir ula kulmeen guddiga ka baaraandega doorashooyinka oo soo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan hindisihii doorashada lagu aadi lahaa. Madaxweynaha madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay qalinka ku duugeen heshiis siyaasadeed oo qeexaya hannaanka doorashooyinka dalka, iyadoo ay ugu baaqeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland in ay ku soo biiraan wixii hawl ah ee dhiman. Heshiiska shirka wadatashiga Dhuusamareeb waxaa ku xusan in la isla qaatay hannaanka ergodeegaan doorasho, iyadoo la isla qaatay in ergada kursi kasta ay noqonayso 301 qof oo ay soo xulayaan guddi ka kooban odayaal iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha kursigaas wadaagta, iyadoo ay arrintaas fududaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku. Tani waxay ka dhigan tahay in la sii ambaqaaday geeddi-socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo in weji cusub loo furay hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku naawilaya in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka. Waxaa xusid mudan in aanay shirkani ka soo qayb gelin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la eegi doonaa qodobada shirkani ka soo baxay inay hirgeli doonaan iyo in kale. Cali Fahad, wararka Sa. War saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Maxaad ku riyooday? Maxaad ku riyooday? Shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahdo Kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, oo keliya, oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.